السلام عليكم. هلكا واحد نصو قال لبا قبضو ميد وبخ ليرادو او كهدلي فيسبوكا او عيتميي او كو عيتميي ان كان عايي مصبيحي عايي دولد سومااليلاند واخ كشيغيي اما حمات دولد اما حسمات ودولد سومااليلاند دورشدي حدين واخ كسو قادنو دورشدي سومااليلاند دورشدي واخ ويي وان ما فود بيهي وان ما فودنا سيدي لو كل بديه وادو ويدين سيدي لو كل راعي وادو ويدين وان ما فود في عايد ما فينا ان لاف لغاديه دلك سومايلان يا مدخديده تونا كبدا اوبح ودتين نيكي حمر نيكي كريستيان كها اي سوركودا وتين اي مدخوينا اي سو شرحاي برغا حويه وان ما فود بي هيد وان ما فود مرو كل بديهي ان Soomaaliland naagay yar oo hadda soo kacay oo dagaalka dibadda dhashay ama dagaalkii dhashay looma baahna ama ka horba dhashay oo soo dhuubal gabadha wax la yiraahdo iyo gabadha kale rag habar iyo soo hadlayeen oo u jeeday oo ka hadlayay suqal bari oo lahaa dad nafla maaha habar jecelado oo habar iyo saha habar iyo waqtigii uu siiray rabay la doorto habar iyo waxaan habar jecel wal ku ogeynay wal ku dhaqanay fuday laakiin doorashadeen ay ku rido kama yeelo ku day riyaal ugu riday taano kama xumaan sabta xawaye marka dan ugu rido waydeen de qof walba chance ka marka dabaan ku ridimaayo dadku ila ka baxaan ba fiican qabiilka wax la yiraahdo iyo qabyaalada habar iyo suuqdada ay qabto ay leeyeen kursiga wax laga qaaday muuse biixi xoog buu ka helay xukumi hiri musabbihi dadka Soomaaliland kusbo waxay hayeen ka cuno ka codey bay ku jiraan hadda shir Soomaaliland gabigooduba oo shicibka Soomaaliland shicib damir lama aha damir hadda aad leedahay di qofta lacag ka qaadatid ma oranaysid ka cuno ka codey waxaan u jeednay kaararkii oo dadka laga gadanayay waxaan u jeednay kaar badan oo dawladdu booliska helay oo dad garteen dadkii iyaga inay kaarkoodi si gadeen ayad u jeedin oo ay damir lahayn damir xumadaas waxay keenaysaa in maartay aan dadkiina u bisleen wax leedo goorisitaaga iyo dowladnimada iyo Soomaaliland sharafteeda aan u bislayn riis ka yar ugu bisleen waxa weeye ninka fikiraya maaha dadka waalay wax loo qabto oo shicibkeena kama fikiraysaan dadka in dhaala wax inay qabano kama fikiraysaan dadka curyaaminta inay wax qabano kama fikiraysaan dadka maartay disability ay wax sameeyno kama fikiraysaan dalkeena inay wax ku soo kordhino waxaad ka fikiraysaan kursiga cirro waa laga qaaday waxaad ka fikiraysaan kursiga cirro waa laga qaaday ciraar helay cirro ma helin cirro waxyaalo badan baa ku helin cirro wuxuu ku heli waayay kursigan maanta boor ma ka hadlay aniga walaalkay habar iyo isbaadishay dad badan bay habar iyo isnaga dhisay dagaalkii Maryaloolka anaguna ka dilay way ka dhacday Maryaloolka Puntland xitaa oo wakiil Cabdullaahi Yuusuf dadkooda dilay ee Barco lagu daweynayay Maryaloolka meel walba ka dhaca dagaalka Sokoye meel walba ka dhaca laakiin aad wili ku haystaan habar iyo risay ee dadka kuma jiray uqdadaad wadataan inaagihiina ka hadlayaan dhalinyarada ay oo caytanka ay tamayaan oo xitaa uu ninkii la hadlayay uu leeyahay habar iyo habar jeer suqal bari waxa uu ka maahay gabadhu ka hadashay tiri habar jeclo wax weeye wadad naf leh ay u jawaabtay gabadha wax la yiraahda facebook oo igu soo chat kale way igu soo iliye waan dhageystay gabar saacad muso ay tabi sa waan dhageysay leedahay saacad muso waa boqortooyiga waligood haysta I don't think so boqortooyiga Soomaaliland ka tahay waa wan ma food wan ma food cid walba waa gelisa dadkeena Soomaaliland bara damir lahayn oo kaarkoodii ay ku codeynayeen bay sii gateen damir xumadaasna wax weey dadka Soomaaliland ku nool ee gaajada hayso ayaa damirku ka tagay haddii damirku ka tagin kaarkad ku codeynaysay mad kadateen booliisku ma soo qabteen ayaa soo dhawaad u jeeday facebook laga sheegay booliisku soo qabtay kaarka marka wax weey dadkeena bila damir ah dadkeena ku nool ka codeeyo dadkeena damir lahayn oo dowladnimada wax leedahay aanu bislaan marka waxa weeye muuse biixida kursigiisa uu fari weligiis haysa maaye waa madaxweynaha la doortay ama ka xumaada ama ka xumaanina
ama ciidda maaragtay madax ka cishada. Waxa weeye Muuse Biixi waa la doortay, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliland. Kii madaxweyne ka samaynaya Martin oo Christian oo ka samaynaya Maraykanka haday tahay, kan kale ka samaynaya London, waxaa laga qaadayaa iska yar dowladda Soomaaliland. Amarta markaa inii sheego dowladnimada anigada loo ogyahay, adduunkuna wuu ogyahay. Kursigana Muuse Biixi Ilaahay baa u qoray. Marka habar yoolisay gadoodkan gadoodaysaan, maryaaloolka waad ogeydeen wixii ku dhacay, wixii laydinku sameeyey waad ogeydeen, maryaaloolkaad qayliseen oo dhibaatada keenteen markii cigaa la doortay. Marka reer cuqdad qabana waatiin for ever, raggii naagihiinuba dad dubuuraatiin oo istibriina oo aan kala roonayn oo aan taajirnimo ku fikirin, inaad taajirtaan kuma fikirtaan, inaad waxbarataan kuma fikirtaan, inaad waxyeelataan kuma fikirtaan. Xabadii qori baad seetaan iyo reer baadinimo iyo dagaal inaad aad samaysaan baad ka fikirtaan. Somaliland shay labaatan sano jirtaa. Somaliland dagaal uma baahna. Haddaa dagaal wadaana Somaliland ha lagu waayey, yaa tikof waliba xabadiisaa soo qaato. Maatadina iyo caruurtiina ku dhammaan, maatadiina iyo caruurtiina ayaa ku dhammaan. Habar yuunisay ciidagalana hayseegan buu ku yidhi. Somad garan dadkii wuu codeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxa ka mid ah Habar Yuunis, waxa ka mid ah Muuse Carre, waxa ka mid ah Badhul Mahante, waxa ka mid ah Cali Saciid. Habar Yuunis xagaas ku raacdeen? Maxaa la soo fariisanaysaa Facebook-ga? Maxaad la cabaadaysaan? Siseeyeen ku dhex jirnaa oo waxaynu ku jirnaa sood Soomaaliya oo cadowgeena ah. Wixii xamar shalata calanka geeyana idinku waa Habar Yuunisay. Dibi soo fiirsada, soo fiirsada lixdankii markay Habar jeclay Sacad Muuse Israaciil, raisa kale isku raacay maxay ahay? Warumulba afarta baxday calankeena dudaysana waa diideen. Maxay ilayna Michael Maryama goonistaagina inu qaadano 25 dowladood adduunkayna yeelay, kuwa calanka halkaa geeyana idinku ahaa. Haddii reesh isaaq cid ahayna Habar Yuunis baan ahay oo ogaaday ka yimaasalkoodii. Hadday hortaas u sheegno Sacad Muuse waa dhalad oo niman reesh isaaq ah. Haddii cidigarka ku xijilay, cidigarka ku xijiyay waa idinka. Kuwii faynays ka dambeeyey Sheikh Isxaaq waa idinka. Kuwii markuu leyrtabaya sheekhu oo baawarkiisa Ilaahay xaggiisa ka leyrtisay, leyrka maxaad ugu shidaan abtuno qabriga Sheikh Isxaaq? Habar Yuunis ma isweydiiseen? Isma hubsad talaal meher malaha, ma isweydiiseen? Habar Yuunis waxaad qabriga Sheikh Isxaaq aad abtuno nimanka Muuse Carre ay leyrka ugu shidaan? Waa maalintii laydinku yidhi madabad leyrka baktiseen ushida baawarkiisi iyo leyrkiisi la baktiyey. Baarka iga dhacaya ciil bay hayeen iyadoo inakaygu habraayso wacan inakaygu Habar Yuunis oo nadiyada ugu jecelahay oo 16 ciyaala Muuse Cabdalle maaha waxaa lee Sacad Yuunis Muuse Ismaaciil xuno dhalay aanu leenay caruur yaroo maxay tooy alaba salaal maxamed aanu la sareeya usoo wado oo laleeyahay waxa weeye qabiilka maxay tooy Cali Saciid oo Australia kusoo wado oo walaashay dhashay. Samayn karan dad waxaa tihiin yaslisa, dad yislisaa tihiin, dad aada u xunbaa tihiin, dad waxaa tihiin dagaalkiisa ka yara idinkayna geliyey markii laga qaaday tuur. Tuur hadduu damiir leeyahay maxamed buu aadi lahaa. Isheega ilaa unaxariste damiir hadduu leeyahay tuur Cabdiraxmaan tuur maxamed buu tegi lahaa? Maya mu tageen hadduu damiir leeyahay? Kulligii waxa xamaraada waa idinka, waxa xamar usii socda waa Habar Yuunis. Habar Yuunis wadanka keligeed ma laha la socda. Degta dhiigga lasu dari, degta ayaa dhiigga lasu dari Habar Yuunis, degta ayaa dhiigga walle iyo bilo lasu dari. Samayn garan naagiina xuna dhalooyinka ah ee gabdhaha ah ee Facebook hadlay ogaadee kusoo furay ee natinka ah ee desperateka ah ee Facebook usoo galay cayda Somaliland iyo irakaahin, raggaas waa usoo dagaalameen dalka ayey waan qirsanahay ina koburin usoo dagaalamay oo ka saaray maxay tahay Cabdillaahi Askar jeelka waa la qirsan yahay. Samayn garan gur wax fiican buu u sameeyey dadkiisa. Maxamed Cali si fiican buu dadkiisa wax ugu qabta, laakiin oday candac ah oo la yidhaahdo ciro ayaad keensateen oo ka hadlay maryaaloolkii burco ka jiray
وكان يمسي ينبا كل انتي برعو وحوالي يعني حوال دبريتك هدو نفلي ما سكوان لها ما انتي بلا غلا يحضا ما انتي بلا غلا يحضا وريش عسحا قردن يقف كستو من الكل يحضا مركا حقيقي لنا حقيقي لنا حقيقي لنا اي سومالي لان كوميا كهبر يونس سومالي لان واقرن قبيل ولا بدقو جبوا يا دقه واحد دقه مريمان بعد دقه مدقان بعد دقه اكيش يا دقه فقشيري بعد دقه قبيل عندك دقه متى سومالي لان حبر يونس ديرات بكت سومالي لان وانا لقى هلا محلق من عليد مع الغريقي نبى الدمير راح ينعرو وما انت لا على مسار يوم وصبح هيك قبحي مسر مسر ستان ورد ما يصدق يستر رجع وابر يونس يناقين يرجع له بقى ما يسمع دقي ستان يسمع دقي ستين ليش الباتي سو ما لنا حتى دول سن والله وبالله قوس هالجوايو فقد قوس فقد قوس ما لله هالجوايو ما تدينا سيني بعد أود وينه وعرر الدوتار خبرت على كم كان يكبر فتو أود وينه أدو عرر الدوتار سمع الجرال مركوات قدر انتهين وقال قلدنتين تلقوا سومالان ولا سكتان ولا الكهله ولا جيت بال هيلتر والخمار كمان اقول لك العيار ده ولا سكاله هاي ولا الكهله تقال لو ما باهنا فوق لو ما باهنا بروبلم لو ما باهنا هاي نكي لها وقري كرسي قال لوح محفوظ كو قري هيليا لكن انا انت اي صوتان بالك حمايه فليقه هبرعو بعد اللي قولي تري يا مارتن وحبا حين برعوس خالك اه يا رجل قريا كهر الحلال ايه بكنا غاد سنة تشارتي بلاك بيبل كا تشارتي بحر سنة دتك مدو مارتن سو لعبو هلو لعك راد سنة ويا سمين قرن ولا مارتن بالا دورنا يا شتا السنة مركي دمات افرتا السنة تهنيكي دورو شد سوقلي وصوقلي دو وقونت هذا لك علي يا واحد تقاند يا واحد هيستيد قبل ماشي ما شقيه وول سومالان تاني من الشيء يا سومالان وانا بروح دي قشة كسر نبي كهبر يونس سحاق اسكت داخل وبارك اسكت دي قو قلت هبر يونس سحاق معها علي سعيد معها موسى عرنا معها هبر يونس وقت قال انت يتهاي سمعت الكلام بالكارا يا نبي كحول عليه هبر يونس ابننا ده ده رد هبشي لو كان نستاي ايه وحق بصدي واقوي انا وخبر قبصد دوردي سيريانا وحبنا ما يقبلوا هبر تعلاه فرشاقة أفرت هبر يرسلوا لكم وسيرد وين كتير هذا عيني قبر يا مرك هادين الشيخ شيخ لا ينور رشة سحاقة أوه هكا فرماتي أنا قدي جيستان أنا خيرية عدو جيل أيان درمي أنا هاي اللي يشك أيان درمي أنا هاي مرك حوي هاد الدور سام ولا له مريالول كي يا وتقرأ سام مريالول كالكوها We go back again. Fuck the Somali America. Haba babo. Hada rasharaf kalli dihina. Wad ihtiram sa Somali lana. Lagin ahuna sharaf midda. Nibba lo dhorti madhuhuina. Wa musibbihi abdi. Somad gara. Kurasa da marki layla ni layayna. Amma layla ni layay sarad dhugla. Mhigu tegu waayi. Oda gala yada irro. Wati lo baare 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 baare. Waayi u tegu waayi. واي لوغا سيحدا واي وشقدي سوق بسن واي تي ولا اودي عندها واد كيستين يا بري يورسي اودي عندها ايت كيستين مركا نيدينا عادو بدتاي ناغينا يا رغينا مركا دد مريالول كي ديادو حيستين يا وبري هاي دغان دي ماتي عروتينا انا ورك قحين كو يغ يا طيار كو دير جروب تابين على كيالي اي باتيني او حبا اسكفالين oo nicle ragoodinaagooda Soomaaliland waa one Soomaaliland waa wada dhisaya Soomaaliland kursiga ninkii ilaahay qoray baa haysta haddii Muuse Shaheen uu bixisaan waa qeylidina wan jeedey iyo haddii taada Muuse Cayn kaaba yaa isagu baa ka madaxweynaha dalka Soomaaliland sagaal la doorta wala la dooro waa odiga odigaad wadateen xamar buu socdaa la yiri way socdeen waan waniga u codeynayay anigu wanigi u hadlayay واي يا مالك روح حتى تنكي من صورة ما أنت لكن مريالور كهلا يا أيام خلي أحضر
أنا واحد وي أنا سوماليلاند بقى أنا هاي I love my country I love Somaliland لكن ده الدبير كحول لما بقاب كا إما سكحوا الغاضو يرتي سوماليلاند حول نغو ما يصبح وحيو نغو نساس كيف سوماليلاند ما قاب أمي نحو نغو ما يصبح إذا قلي ورق رقا إيقلت تقيل هذا النيع ده لكن أبري يوليسي يقولوا بقى علي سعيد كمتشرو مصعر ركو متشرو سمعت قران إيه ما حيث يسحق ركو متشرو وحان نعلي وانت كلاج يا حدا رسوق هذا نكر هذا غير عين عشان سوله وانا ما ورسن قلي ياس الكودي وانا ما كبغلطو يدي نهاية ستوري هذا ربعنا قبيلة الله باريو عين عشان سوله حبو كيمي تاريخ نسمها يسان عين عشان سوله وانا ورسن قلي يا وبه للدلي أو ولا ليه الدلي أو لو يسكت دلي بقرته يده لأن هو يسوع روح برش عليه وصو عرف طيب سبق قرن هاو ندخل شيء سقول أنا حبرت بقول صدق ما جاي ما جاي على السي تاريخ ده براعة حتى تاريخ ده رادين سال قال لي سعد بصوره ما كتب وحدة تاريخ ده حبر يونس أجا يا يهين عايز شو سقول لي لما كان بقرته يده هنا هيا ايه بقرة ديها هيني كبر يرسى ايه يعني انا شو اسوي له وانا مرسن قال لي يا تعرف دي براعة وحلا سكر يا مانتي سكير رجع حوي سومال يعني نبقى لو دورت الكرسي كفر ليا سفي عن بارو وضع سدح برود بارو هايستا تلك رو دسيا تلك رو هجات شنيا مركا تهدو ينسو وتقول ايه ولا ملاك عاي تبع اما ملاك وضع وضع تهيسك وتهلا فايز على الورابي وكان نيك الرجل اللي صعده ما كان بول شركة هلا لا تقو ولا لا هي اللي قدي له قف عن قفكيس اللي قدي من سومالي لان دي عرض بركين وشوير يسي وان سومالي لان بينو هاي بركين دي باتون الافوير اللي حسوقي وان سومالي لان بينو هاي بركين دات كيلا لأي سيي إيه ريرمي قلا لأيني وان سومالي لان بينو هاي بركين هدي ايتين وحير سيدنا سار نقو قول فرنو damir xumeeno tahay marka waxaan la sambra afartaas sano hagbad ba la qaataa afar sano ee sambra ayu ta la qaataa afar sano lacag meel la dhigtaay sambra ragina iyo naagina baqbaqle ordo ka hadla waxyaala kale ka fikira dadka walwaan si lacag loogu guri lahaa $3 sidii dadka maarka dhaqtar loogu sameyn lahaa sidii wax looga sameyn lahaa dhaqti Soomaaliland rartay ka hadal laakiin ragga isku dirina iyo dagaal meesheen ka dhicine baroortiina xunad diiqaysan naagayo xumi sameyn garan marka waxaan la leeyahay sharmuutada xule facebook maanta ka hadlayay ee qeyluhu ka caayay Soomaaliland iyo dawladdu wax ka sheegay ayaan maanta halkan soo fadhiistay marka waxaan la leeyahay wili akoonkiina ma soo furin ee charity-ga saddexda dawlad lagu ridayay waana soo furaya tomorrow marka waxaan la leeyahay inuu ka shaqeyno sidii nabadgelyadeena iyo dhulkeena hadal hadeenu hayno raggooda iyo naagooda caacada hayno no war maxaad ku kordhinaysaa 50 cents kaas waxbu u yeedad keenna 50 cents sabarta waa 50 cents kana waa 10 cents dad keenna waxbu noqonaya laakiin haddeenu caytano ciira kursiga laga qaatay waa la boobay musabbihi ba boobay tuugta boogtay la kor waa ku dadka u soo baabay u soo diiday u soo dhintay ee ka xoreeyay fuuday محمد كان بيحكي شقيني قد يدو هاي ماشي لما ريو دقالك ملتريقة ماشي عادك بك هايستي صبيحنا ماشي عادك بك هايستي سمايد قران مركا نعنع عاد دقال وقعتين هبري يوري سي ولبا سحاق خبتري يا اسكلاف سحاق وين كل يحضر نصار وين كل يحضر قبيلو يخرب بين كل يحضر سمايد لوامد مركا حوي السمر باحور سلقو تشيرا الله سمرو دل كينا ينو سمرو إيه شيشي يعني كونا يعني جحيقا او قصود صوماليا مركا سيرو حقا بسان لحيد ولو داد كينا $3 عيدو كافي وكو عملو ان مالو بو ورورين لحيد إيه درقية دا تشيفا إيه روب كو كودا ايو إيه وانا ندرك حدناين إيه عدو مركينا حتى يوغو قرعادي يوغو وانا لفولو يوغو قرعتي المير حنبارسان تحيد أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا
oo homes center geyno ilmihii meel lagu ilaaliyo oo dabeetana caruurtii hooyadood markay bogsateen u keenno fulagadeen qabanno laakiin aan iska dhaafno kursigan 4 bilood baa ninkan iminka ku jira 3 bilood isagayn dooranay marka walaalayaal ama ha ku shubtaa miyaan yar ku shubanne iyo saad ku doodaysaan wuu ku shubtay hadduu ku shubtay raganimadiis ugu shubtay ba iyo nin raganimo badan ba weeyaan ba haddii ciro lagaga shubtay duqnimo ay u tahay ciraahe walaalayaal aynu ka fikirno ummadeenna seynu xugo qaban lahayn dadkeena maryaahnu xidhan ee darqyada jiifa somalilandiga ee barya galbeeda ee waala se intimaa uga jari lahayn aynu ugu qubayn lahayn aynu dhar ugu xidhan ee meel ugu dhisi lahayn oo $3 ah arrintaas arrinta aynu ka fikirno baarka iga dhacay arrintaa aynu ka fikirno ya arrintaas ha laga fikiro si ummadeena wax ugu qaban lahayn ha laga fikiro ina hadal u baahan ama wad soo geli kartaan walaalayaal su-aalahaas igala jawaabi karaa samayn garan laakiin inay nacnacleyno nacnacleyno kursigii baa laga xoogay kursigii baa laga qaatay tolo ah ciraa laga qaaday baroodidu looma baahna looma baahna yahaysqbsan asalaamu calaykum السلام عليكم. هلا عليكم السلام. السلام عليكم. سؤال ما خدي له أي سومالي لان ريبابليك سومالي لان بليز. مايا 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 أنا يقول سومالي لان ميه دلك جار كيد لا هبا. ده بس هذا فيسبوك السومالي لان بر ما تكل أحد يقرأ عليها. وقصيد ده أي سؤال كبوي. مايا أنا يقول لك. مايا سؤال كبوي دي كروس. أيه أيه. هذا جيس كذا. waxaan ku raaska yaray bay Soomaaliland waa la hadlayaa laakiin waxaan Soomaaliland ahay dad waxay ku soo galaan maadka ay u soo qabsan waa qalad wixii Soomaaliland su'aashani Soomaaliland bay hadalkan u yaala Soomaaliland la hadlaan raba laakiin wili waxa bar iyo rasi soo galaan linka hello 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 ha salaam alaykum ruwayday nabadina adri wa salaam alaykum hello ruwayda labadina adri waran khairna adri iska waran khair aadi aad baan fiican ma fiican tahay aad aba ku ahay ogaray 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 aad imood saaniga daba saa bagaceeli baad naay xagga ku dibaysay bariyaan debriyaha waan joogay ii waran oo waxaan ku wareeray magaaladii baan ka wareeray waan ka wareeray ilaa xadbul maxay waxaan ku wareeray kunta kan madaxweyne wada sakhraaminta wada kristanka la soo wada la wax la qaadaya iska yare een habar yoonis buuq iyo balaayo rabaa kowdi waa far dheeraada ha marka waxa weeye aniga waxa la doortay inaadan waxa la doortay de madaxweyne loo doortay dalka iyo madaxweyne ku xigeen marka reality-ga markaynu ku hadalna weeyaan waxaan iska nacnaclana cid kursi odayga haddii dad daqoonimadiisa nin ragaaba kursiga qaata laakiin nin yiri kursi baa laga xoogay daqoonimay u tahay horta aan kaa dhexgalay Soomaaliland waa loo duceeyey waxaanaanu ku ducaysanay ilaahow kii khayr u leh Soomaaliland noo soo saar kii khayrka u lahaabaana inoo soo baxay de ha samraan reerku oo xagga dambaha kasoo qabsadeen meega haye nicnic looma baahnay imka maxaa arrinka uu yahay maanta iga dabagee eeder gabdhaha waxay igu soo taagareeyeen iyagoo hadlayo oo habar yoolisa ayaa waxay ka hadlayeen muuse biixi iyo ina kaahin iyo baaba bay ka dhigeen iyo dowladda Soomaaliland gabadh u baxbaalida aniga horkaas nin cideyn maayaani ha marka waxa weeye waxay qaadayaan basir mar iyo aloolkiina waa doogad si looga badiyo reerkaas oo dibadna yiraahdeen tooba ya rabbi haa haa gadoodi gadoodi sidoodi way yaqaanaan loo gali jiray marka waxa weeye deegaankaas Soomaaliland oo dhan maareeka maanta way iska raaci kareen laakiin reerkaas waxa weeye arab qaylaya weliga madarag ciise oo ku nool qaylaya madarag gudbirsi qaylaya madarag faqashini qaylaya madarag dhubacanta ka doodaya madarag habar jeclo doodaysa madarag ciise musa dooday aduu qabiilo ku nool gogooyo doodaya madarag reer kale laakiin waxa weeye nicid baa nic ka batay ebal isxaaqo kuma jiraan oo ka doodi maayaan ciida gal xitaa kama doodayo nafadayleyhin ciidagalaha ku taamil qaataan Soomaaliland maanta ciidagalay ka dhisan tahay halka odayadoodii jiifay ayaa maanta intay soo kaceen nabad ku baaqaya marka habar yoonis waa loogyaho waa cadowlaan war kale ma hayaan waxa loo xidhi waxa loo xaal karan baan inaadan isxaaqa habar yoonis habartii baa la oran jiray isxaaq iyo cali siciid iyo muuse arwa isku baa
ما يسحق ما بيجي ربع هيك اللي هذا قر حق هيك اللي هذا هي عين عشانه وأنا من أسر كودي قد هاي ورسنجلي هذا هو حني على هيا وام حي ما بعد ورسنجلي أسر كودي واللي إيه بالله يطلع وارس أوجي هين ورسنجلي قبل كده كنت عليه وحرمنا هنا على الدور على الدورتا ورسنجلي قبل كده كنت عليه ولا عاد مرة سنة سام ما يبقى لي جدي ما كان غير بارو تري لا بالي هبري ونسلي هذا وارس أوجي هاي عين عشان سوبل إيه أنا عايز سوبل وحرمت أنا كده بيج ورسنجلي ويعني هذا إسكا بحام بسومالنا سومالنا وين كمارن طيجي أنت هاي ركلي هديهم بقى مركا وحوي وحوي أرت الله كمان ما أعرف كرو ودت كني لكن ده واحد كوه الله يام بقى حتى عريبة ودت كي وضح عرار أنت كذب بيا والله حوي وحصل ها هلا يدور توم يسوي فريسني وحصل وحصل ها هلا يدور توم يسوي فريسني وقشانتي قشانتي لا دام فكاه كذب بيا تلفونات دري دك كأنه يوعره حبا قادم مايو إرين كان مريكا جوجي قال كاك عيوا عفو كان كله هبري يوريس مريكا كله لنا كله دورد بان هاي فوش كله لو حوية وعيرو مركا إرو دو حقا بس بربر يعني بلا يقول ما يكلا فريستان أحلو حقا دي وحي لون عيوين يعني دي تنوي بس ليه محاد حتين لا لسه لسه الدو يدو وي كلا تقطي الدو ويني هي مكدا يحي قارين وحوية إلي كيف كلا وصيه حبادون القاتل معي إلي كيف كلا ويان سيدي بيسس وصبي صلى هايين سيدي شقوي نو ابو رول هايين هبريوريس مركز اسحاق يا كريمو انت كالد انت كالد هبريوريس ده هبريوريس هبرتي بروج الكو كان شيء اسحاق لفت جود مركز انا ورا هبريوريس بتي انا هنو شي قبل انا اسحاق بان هبريوريس اسكو اب بان هايين مركز هو وي اسحاق هو انا حاسكو كيني انا ودد واحد قبصدي ويان لكن يبو ولي وحي كنت هاجيين حبض الى اسكول عروت برتان ويان حاجة وتعليت وكانت جاهلين غير كاسي إلى عروت الوحبة لا قري جيب الكتان قري جيب الكتان رأيك قري جيب الله طبعاً بعيد تبول قد بتاتر ما ميهني تذكرين عكر عليه تلقي وحنا الله تذكرين عكر على قري جيس كديجا ويدين كادي سو مال لأنه حبي دي ما نقنصو إيش بالك هنا you have to do other thing you know what I mean ما هنا دجال يو كرسي بقى مد بقى عارف ما تناقع لها اللي يقول لها هبرش على السوق البري قد جري وضد كذا بعطي هبرش على كم دمان هبرش على وارك رجع حين يلاه سمعت قرر ويزي غنى يجى هبرش على وارس غنى اللي يجى وهو يبتة خوي برعم الله قصر يبل ورتشي دجال كي يجوا ما تكل يوم ما يحين بتة خوي بل سوية برعم الله قصر وقت يجي لحد الندي وهو يبخت يا هرون هبري رسل لك سعر برعو سمعت قرر بتة خوي برعم الله قصر يجوا يكو صباح وحكلا وحكلا هرون ما ينا دير إلى هي سو هذا يحق هات اسمعنا على حي عرير إلى يوم سعد يرسل على حي إلى يوم تعرف خدشرو حتى عينا شو سقولا أنا على حي عينا شو على حي ولا شيء نسي أورس بالله أم برعو ده دكنا أي واحد يقول برعو هذا أنا قلت دكنا وادد تيوين بيسوق البري برا وادد سود بس عقدة إنسان عقدة لا يوم بكسر كرا نود عيننا هنا غير وادد كني وتلكن لا يا لو حبيت تاريخ ما عندش إسحاق ونور ترى قبل يسوي حلوة نور يا إلما عند اللي بلا يوسو عاصم دور مرة إلما عند اللي يوسو عاصو فيروس كي يبختي دبكة يبختي ولي يا دبكة يبختي إيش إسحاق ما فهمتي مرة تعرف خدي له شيء يو يا تعرف خد ولا شيء يا لا غير waye saaxiibuu inuu ducaynaa reerku waa tolkeen waxaanu leenahay dadka dhinac ka raaca dadkiina dhinac ka soo raaca oo iska daaya daniic iyo taaha taaha yaraystan leenahay waa inuu ducaynaa ilaahay soo hadeeyay naadeer ha maryaalo kaleega sabriyo wadugay dadka sameen maanta uu waa lagu soo noqonay wixii ka faa'iideen bay leeyihiin way yaqaanaan halkay u carar jireen maxay ahayd mood weynaa tiray ood weynaya hawdka way qaanan hawdkoodi bay gali doonaan annabad geliyada cid iyaga uga fato xun ma jirto iyaga ayaa u baahan annabad geliyada oo carurtooda iyo maatadooda joogtaa oo baraa la wada nool iyo soo galay soo galbeed oo waxna qabsanin oo xaasid iyo xin uu ugu jiraan waxa ku baabaay qori xun uu la rooriyay faas iska dhiga reer kaaso tolkayo iska dhiga qoriga somaliland dhinac ka raaca somaliland way socotay idin mana baahna laakiin saanu waan idin soo dhaweynayna tolkayaa tihiin وارك رئيس ومالي لنا ما قرتين هذا وينود عينا إن شاء الله تعانس قدرتك كلام صيني يا وكل سلامة يا ولال هاي أبوك بحي مرة وين
وان بحي جروس ريبان دورون يا سوبر ماركت كانوا صعدايا هذا ما قصوي هذا يسوي أنا يا أوكي أي تشاو باي باي يا كورونا سوقبتي والله بالله مريا روكي بحالك فايده بليش يا جو عمري يرسي مريا روكي برو عم حالك فايده دي وحالك فايده دالي يرد ماتا يدد انتي يدد بابا لك فايده مركا حوي نبت قليل الكل والله هاي نبت قليل وقالي مريا روكي برورتي نديقا مريا روكي يلي نقصو علين أنا أنت سبحان الله مريا روكي يلي نقصو علين أو نكوكا لقحي برو برو ودكتور ريب بلين يريح حسين باسكالي يلي نكوكا لقحي برو si akhlaaq leh ugu wada noolaano maray aloolka dad dagaalka taana dad dagaalkana waa soo galeena marka dagaalkiina ma fiicna wiil baa ku dhinta sameen garan marka seenu wuxuu ugu qaban lahayn umada dadkeena gaajaysan ama walwaalan darqada jiifa roob gudey qoraxdu hayso seenu guri ugu dhisi lahayn oo kuraas ugu dhigilayn tv ugu dhigilayn dhaqtar ugu sameyn lahayn furigada ka shaqeyno taasana weyn oran lahaa wax kala qaban lahayn ma jirto waynu bixino $3 per day oo kaafi ku cabno marka inaynu hawliyaanti wadaag sameyno oo dadkeena xuq qabanaa ka fiican laakiin inaynu qaylino oo ay tanno inuu ma fiicna wallahi way iga dhabe qayladu ma fiicna caydu ma fiicna dad waxaynu nahay Soomaalilandiya marka Soomaaliland wala wada leeyahay bariga galbeed baa wada leh laakiin Martin oo burco wali waa ugu baad ka qaadi jiray martana waxba ahayn oo alkoholiga oo diintiina bedelay maxaad ku maraysaan runtaa isu sheegle dadka uu soo geli waaye maxaad ku maraysaan marka waxa iyo kan kale sanka weyn la mado jareerka inuu dhalay ee caloosha weyn la jooga ee sagara ee magaalada maxalada London iska cala masaal iyo lahaa 4 xabo u tumeyeen ee wax badan ba u tumeyeen marka walaalaya think mar yar oo limada iska dhaafno aqoonsigeenu helayna nacnacdan iyo kursi buu fadhiistay muuse biixi iyo waa xooga iyo bababa tani ragaa la bartamayee ninka ragga muxuu ilaashan waa wixiisa aye horta uu sheeginaay odaga cirana maalintu ka hadlay kale haba yiraahdo xamar baad u socoteen oo wax doona baa yiraahdo muuse biixi laakiin waa ay inuu ka hadlo marayaalalka ma aheyn maalinta dadka oo ka naqdeen uf odaygu isku xaara wasalaamu calaykum indaka ma qabanayo waxaan aadayaa groceryga aan u socdaa have a good day bye bye Somaliland naha noolaato.